صومالي وحي الهات لابد دولو وين دولو وحي كتلنا يسحب يلا صوب باللعب إلى كفرت صومالي والأجي دولة اسمها قاعد على دولة أجورانكا بقرتوي دو أجورانكا اللي هذا صدح بقوله صلا كبرني حكومة يصير القص صدح بقوله صنا يعني قرر يجت طبعا تمرات لا لا جزوج قالوا عاير برتقيس كي سوبر باور كهاي دويد وحوق بطن وقت قاسنا إذا مو قصود دري لما كي وحوق قصو هي اللي توبيانك كريستان كهاي إلا كريستان واسمه هاي وقصو هي اللي إذا يهوب وكان مركا فاسك الدقامة ولا الكيس أيام مركا هو جاي منها إذا ملاس بقرتويد خلافة عثمانيود وهنا أيضا وحق صوت رتا يحمد قري مركب وحاق كنت قال لما يعيشا لا بد سوبر باور يا بكرة لا بد الدولة دولة وحق برد الدين هو هيلنا يسقون المسلم إنما يقول صاح هيلسا كريستان هو هيلنا كنا كريستان هو صاح هيلسا دقال كاس قارم هو هيلنا بعين إمام وقاس ملعب الله بعوا مكتوا وا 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 الدولة مكتوا قبيل كسبها مدحوي ليال واي قبيل كسب الدولة هو نقطي قولوا لي هاي تيجان ولي هاي كيلي سكر عشاطح ولي سكر علام بضح ولي هاي حار ولي هاي شنطة مركز استعمارك وقايب صدي سو سو ما عرضوا قبل ما دون كهاي اللي رضى هاي الديو كل شيء قبل هاي ده ترى إنك حارم نار شنطة عن قايبه أو دتك سو ما عرض دقيا رول كان سو ما عرض إن هل الدولة لقى تجاربنا دولة الله بعد وشر توقت قاس وحي هاد أيضنا دولة دي دولة مسلمين تكبر الحيس dadka Soomaali mararka qaar ka sa khaldan aan lagu fasiraa waa dawladdi caasimadooda ee ahayd Harar iyo imhu ay Zeyla Zeyla Harar kordoyda asmarkta waxa ka dhacay sheegayni in Soomaalidu ay xadaarad ka sii horeysa lahayd ilbaxnimo ka horay ha ilbaxnimo ka horeysay lahayd oo dawladda ah oo waxay lahayd fiiri waxay lahayd taariikhda marka laga hadlayo waxay lahayd xasaf shuut سلامت لنا هي جروب بقرتيد أفر كونوا صنكار لكن هدف كأنه ما أنت وحواء بل نهرت برارو جنس ما ينقص أبسا إن أي لقاهم مار ما أنت هاي إن دل يرادو أي هو أها برتان إذا تكسر مالي إذا لا برو سكولا ده لو برو شام عضه لو برو تاريخ دي أمضى عنه أي لها سوتشرين كإيه كم ناس أنا سوتشرتي استعمار كي كهر استعمار كي وقت يجي إسلام كمر كتلك سوق قلي dadka Soomaali ah ee muslimiin sidan magaalooyinka u sameysmeen ummadaana si isku beddeshay markay diinta qaadato maxay noqotay isticmaalka markuu u iimaanayay xaqay ku sugnay dadka aan ku sugnayeen isticmaalka markuu u yimid maxuu ka bedelay maxay noqday markii gobolnimada ay qaateen gobolnimada ka badda dawladda sameysantay dawladda subaxay burburtay way u jir weysay ka badda waxa burburka ka badda maxaa dhacay maanta xaqeen joogna horta inta soo dhig kulligada waxa loo baahan yahay in waa ahaay illa fahm inta soo dhamaa loo baahanyahay inta marka illa fahma waxa waa hawl aad iyo aad u dheer waa laakiin bar horta in la fahmo waxa waa intaas in la fahmo in loo baahanyahay in la ogaado horta in la ogaado waa sax si arintaas loo fahmo aniga marka waxaan ka qoray kutub waxaan ka sameeyay muhaadarooyin waxaan ka sameeyay doodo cilmiyeed iyo dad badan oo dhalinyaro ah soo baray jaamacado waxaan ka soo sheekay fikriisa ku qoray iyo waxyaabahaas waxaan ku soo qoray carabiga lagu tarjumay af Soomaali baa lagu tarjumay xataa af Shiinese lagu wada hadal lagu tarjumay haya marka ehtimaamka ama mudnaanta la siinayo fahamka taariikhda aad iyo aad ay muhiim uga tahay jiilka Soomaaliyeed hadda weliba nool oo dawlad ku soo aaday waqtiga dawladda ka burbursanayd dad badan waxay u malaayaan ummaddu say maanta u taalay inay ahaato dawladeed ilaa ma arkay waxa korri marka taas horta waxa waa taas ay muhiim u tahay marka inay muhiim inay taas la fahmo koow taas qodob waa qodob kale baad arba inaad dadku ku baraarujiyo muhiimka waxa waa lama dhalin yara ah oo aan school badan gelinin waqtiga school lama jira dhalin yara ahaayeen waqtigaas dabaysha caalamka ka jirtay oo gobolnimo doonka ah ay la jaan qaadeen markaasay ay ku dhalin yara ah 13 ah ayay marka yiraahdeen anakana Soomaali hadii aan nahay oo maxaa sida adduunyada kale dawlad u noqon weyn waa magta qolooyinka SYS SYC da actually hadii kan noocaan oo kan naadigi ugu horeeyay waayo oo naadi dhalinyaro ahaa ee ma ahayn in xisbi ma ahayn naadigaas dhalinyarada ahaa marka fikirka markay keeneen dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen qabaa'il kala duwan
oo meel kale dumar ka degan oo si caadi ah u nool laakiin dawlad ka dhaxaysa oo Soomaaliyeed ma jirin istimaarka kale xukumaaya qaybna Ingiriis ah xukumaaya qaybna Talyaani ah xukumaaya qaybna Faransiis ah haystay qaybna Itoobiya qaadatay Itoobiya iyo Faransiis waxaas waxay u qaateen laakiin dadku inta badan isma warsanayn waxay u qaateen maxaa dalka Soomaali inta loo yimid loo qaybsaday dadku inta badan ma fahamsana ee waxay leeyihiin waa la qaybsaday oo isticmaalka baa saasna yeelay iyo waxaas akhrinaya taas ma aha su'aasha la sabarsada baa waxa waa oo maxaa lagu qaybsaday oo maxaa lagu qabsaday waa laba arrin arrinta kubad waxa waa Soomaali waxay ku taalaa meel muhiim uga ah adduunyada istaraatiiji ahaan geeska Afrika waa meel weyn oo muhiim ah oo saddex qaaradood isku xirta qaarada Aasiya iyo Afrika iyo Yurub oo ku Suez Canalka ay kula xiran tahay waxa ay ku taalaa oo hadda marka la fiirsho taariikhdii hore qadiimka aheedna xadaaradihii asalka ahaa Soomaali way ku xirreed way ka mid ahayd ilbaxnimadii ahaa marka meel muhiim ay ku taalaa Soomaalidu Soomaali muhiim kuma taalo waaye haddii marka adoo meel muhiim ku yaalla aad tabar darantaa marka laga faa'iideysana oo aadan isdifaaci karin ilaa adduunyada ixsaan laskuma sameeyo hebelaha ay qabsaday hebelahaas yaala war ma aha adduunyada qofaan qof kala qabsa dowladan dowlad kala qabsanayn ma jirto hadda maanta waa aragti Ukraine dagaal ka socda soma maxay tahay dhul muhiim ah ay ku jirtaa isku xirtaa dalka Ruushka ahaa iyo reer Yurub isku xirtaa marka qolo kasta waxay rabtaa marka inay xukunta Soomaali Ukraine marka Soomaaliya taas oo kale muhiim ay ahayd waa tabar dareed marka dowladihii adduunyada jooga waqtigaas wuxuu galaha ayaa dowlad kasta waxay tiri war qayb aan ka qaadanayaa Soomaaliya waa la qaybsaday maxaa loo qaybsaday Soomaaliya tabar dareed isma difaaci karin dhul muhiima badan isdifaaci karaa haystaa asmata waa lagu qabsan marka ixsaan ba ma jiro dadka qaar ixsaanay ka hadlay ixsaan ma jiro dowladnimada qolaba qolay ka xoog badan tahay interest ba amba xooga ku qabsahay amba si fududay u qabsahaysa oo xoolay yacni waxay ku xukumaysaa si sahlan ay u xukumeen amba si toosay u xukumeen marka Soomaali waa la qabsaday marka Soomaali markii la qabsaday dhalinyaradaas ayaa waxay rabaan dowlada u baahanahay muddo ka bacdi say u halgamaayeen adduunyada lama noqono dowlaa lagu dhawaaqo Soomaaliyeed hasba taha halkaasaan rabna inaan ka bilaabo marka muddo dheer adduunyada waqtigaasa Afrika oo dhan baa waxaa la siinayay gobonimada waxaa dhammaaday xilli caalamku uu soo maro oo ah in la isticmaarsado in la isgumaysto ayaa laga guuraay waxaa loo guuraay dowlado in la noqdo oo marka jabciida qarumaha ka dhexaysa ubadahaasoo ay ka mid noqdaan oo hadda ilaa 200 oo dowladood ay ku jiraan ayaa markaas samaysanta 45 marka dowlad kastaahu waxaa waayo gobonimo la siinayay Soomaali waxay ka mid ahay dowladda gobonimada la siiyay lixdankii ayaa gobonimo la siiyay laba gobol oo 5 gobol oo Soomaaliya istimaarka u qaybsaday laba gobol oo kamidana waxaa la waadiin ogolnahay israaca saddexda kalena waa loo diiday xaliri maladi siinaa saddexda kale Soomaalida laakiin waxay rabtay inay 5 isku tagaan Soomaa waa waqooyi iyo koonfur labada la isla ogolaaday haa la ogolaaday waxaa marka la sameeyey waxa lagu marxaan ku magacaabo dowlad qabya ah maxamiyaddi wey dowlad qabya ah dowlad qabya waxaa waa dowladda Soomaalida oo waxay ahayd 5 ka koobnaatay gobol oo istimaarka u qaybsaday Soomaa shanta marka isticmaarku u qaybsaday Soomaalidu gobonimo doonka ahay dhalinyarada ahay oo idinku sheegay waxay yiraahdeen annaga waxaan rabnaa 5 qaybood oo dadka Soomaali degan yahay dhulka Soomaalida ah in hal dowlad laga dhigan rabnaa waa Soomaa waa sax halkii dowlad si looga dhigo halkii waxa uu keenay ugu dambeystii ilaa waa qasa dheere inay suuragal noqoto laba kamid ah in Ingiriiskii iyo Talyaanigii ku heshiiyaan aan isku darna labadan marka lixdankii ayaa marka dowladda Soomaaliyeed oo la yiraahdo Somali Republic ayaa saa ku samaysnay waxay ahayd dowladda ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee qarnigii 20-aad qarnigii 20-aad Soomaa la sameeyay dowladdii ka horreysay Soomaaliyeed goorma ahayd ma taqaana Soomaaliya dowlad ka horreysay ma jirto miya waqtigaas dad badan ma taana dadku imtixaanada wax ku dhacaysay moogtaan Soomaaliya war lixdanka ka hor Soomaaliya dowlad balahayd ilaa waa
استعمار صدق الله شجع صمها استعمار كان لو يمدي هي قبائل عن هين وأنا استعمار صدي هي لحنا كيا جوبنا من اللي سير دولة نقول سو أنت على ده مش هيك أنت صواي أحنا ربنا مركب حيتا أنا أقول إنه حيتا استعمار كهر يو لحنا كي كهر بس هو ما لسه ده مد هذا أنا ربنا أقول إنه وين فيري صومالي أمضى هي اللي بدأت مركا وحي صوماليا أي دولة هي اللي هي صومالي صومالي مركا يدك صومالي مسلمين سلام مركو سوق على ما هيا مركا مسلك ولا قاتل قرنجي سدح طبنات أفر يا طبنات وإسلام صفي عن وقفي داي صوماليا صوماليا وحي لها إلهات لا بد دولة وين دولاد waxay ka talinaysaa hubiyo laga soo bilaabo ilaa koonfurta Soomaaliya waa la og yahay dowladdaas magaceedu waa dowladda Ujuuraanka boqortooyada Ujuuraanka la yiraahdo 300 sano ka badan ay xukumeysay dhulkaas 300 sano yaani qarnigii 17aad markii la laga soo gaaro qarnigii 17aad ee qarnigii 17aad ay waxay ka talinaysaa dhulkaas dad ballaaran waxa Soomaa waqtigaas adduunkaas ay ahayd ugu adduunkaas ay ahayd marka Soomaaliya waqtigaas dawladdaas markii waxa waaye dawlad Soomaaliyeed oo dad Soomaali madaxweynihiina ahayd oo marka waqtigaas waxay markii dawladdaas u sameysay marka dawladda saddex shaqo oo waaweyn ay u qabatay dadka Soomaaliyeed waqtiga ay madaxba ahaayeen taqoobaad waxa waaye isticmaarki ya gumeystihi ha gumeystihi waqtigaas bilowga ahaa oo Portugiiska waqtigaas waxa bilaabaysa Portugiiska ugu xoog badnaa super power ah ya waxa waay dawladaha waaweynka dawladdu waxa ugu waaweynaa waqtigaas Portugiiska iyo waxa ugu xoog badnaa dawladdi muslimiinta ahayd Ottoman Empire ama waxa la yiraahdo khilaafada Uthmaniyada ayaa labaas dawladdu ugu xoog badnaa waqtiga dawladaha maqlaysan maba jirin bamacna ma lahayn marka Portugiisku waxay ahaayeen markii marka sahminaaya adduunka sahminaaya oo hadda America saan ku tagay. Oo markaa ka badda waxa waaye inta soo maray Africa coast ka soo maray meeshan hadda lagu magacaabo muxuu ahaa South Africa hoosada soo maray India. Usi socda sahminaas oo ayay ka yahay. Nimankaas waxay dabceen Soomaali inay qabsadaan. Soomaali markay qabsan dabceen dawladdi Ujuuraanka ee heeda difaacday. Way qabsan waayeen markaa. Xamar qabsan waayeen. Magaalada Baraba la dhahay Gubeen. waa la dagaalamay waa laga adkaaday fursiya marka gumeystihi koobaad ee raba Soomaali inuu qabsado waxa Portugiis waa Portugiiska ka difaacay Ujuuraanka qoomiyadii aan boqortooyada Ujuuraanka ha boqortooyada Ujuuraanka ayaa hadda Ujuuraankaas waa jooga soo qabiil uu jooga magacaas uu leeyahay marka horta taas waxa waaye dadka Soomaali waa inay fahmaan dawladda waa taas waxay kale qabatay dawladdaas qodob khaas waxa muuqo islaamka ay da geeska afrika ku fidisay qodobka saddexaad ay sameysan waxa waaye waqtigaas marka waxa waaye niman la yiraahdo hadda markan oromada ah ayaa waxay ka soo qaxayeen muxuu ahaa koonfurta meeshan hadda kenya iska galaan iyo mataqaana iyo zonkaas iyo ethiopia iyo zonka ay degan yihiin ay aad u deganaa marka waa qaxayeen marka waa soo hijroonayeen hijrada laba waday soo mareen marka wada waxay ahayd meeshan hadda adda sabab ku taalo shawa meesha adda sabab ku taalo waa ku soo qaxeen kuwa wuxuu ku soo qaxayeen bari dhinaca Soomaaliya soo aaday kuwa bariga soo aaday waxay ahaayeen man aad u dagaalyaanay ahaayeen oo mataqaana dhulka meesha ay maraan qabsahaayeen ma aragta oo dagaalyaana khatar ahaayeen oromada taariikhda marka Soomaalida waxaa lagu magacaabaa waxay ku caan baxeen gaala madow markii Soomaalidu waxay ahaayeen muslimiin ay ahaayeen man marka aan muslimiin ahayn oo gaala laakiin badmadow gaala aad cadaan arki jiray Soomaa gaala badmadow oo ayaa subaxnaa ina qabsato dhulka Soomaali oo deganta ayaa ka difaacaydana Ujuuraanka boqortooyada Ujuuraanka ka difaacday marka nimankaas soo haajroonayo gaala madowga taariikhda ahna way ka difaaceen Portugiiskii badda ku yimidna way ka difaaceen diintii Islaamkana afriya kees afriku fidiya marka waa dawlad weyn ee Soomaa waa awood leh dawladdaas waxay calaaqad la lahayd marka boqortooyada Uthmaniyada ama khilaafada Uthmaniyada ay ban la lahayd
أي أي وضع أي وضع شغين على هاي مركع إذا ما تصور مالية الوقت قاس إذا ما دي هو أها بقرتويدي عثمانية ده الخلافة العثمانية أو وضع شرا مركع وضع صعدة أيا برتقيس كوحي كقبض إلى موزمبيق وحي كلا يتوضع دقال قصدي كلا إلى إيشيا أي دقال كلا هذا إذا ما تصور مالية ده إذا ما ده هو هاي هو هاي الخلافة العثمانية إذا ما دي ودي أصل صعدة مركز الدولة حقوق بطن أو إسلام كدفاعي سي مركز إذا ماذا صامال وقت قاس مركز وحي وحكي الدفاعي برتقوس محور وإنه قبصده برتقوس محور وإنه قبصده كعبضة وإنه قبصده مركز إذا ماذا صامال وحي كفيرا إذا ماذا وحكي الدفاعي بقرت دولان كوقت قيس كدفاعي إن قلب عالم كإسلام قلب العالم الإسلامي أو أحمق في المدينة إن لا قبصده aya ciidamada jiraanka ah ee Soomaaliyeed wax ka difaacayaan oo boqorto jiraanka horta taariikh halkaas loo faamaal raba oo ma taariikh lama ka cariiq leh dadku inay tahay dawladda labaad ee wajirta waqtigaas waxay ahayd ayadana dawladdi dawlad muslimiinta ka wada dhaxaysa dadka Soomaali mararka qaar ka sax khaldan ah lagu fasiraa waa dawladdi caasimadooda ee ahayd Harar iyo imhu ay Zeyla Zeyla Harar kordoyda asmaarkta oo ka badna muslimiinta geeskaas كنوليت أو نم أو صومالو كوشرت أو عفرت كوشرت أو هررت كوشران أو قوميات خلت كوشران ما قرأت دولة أسوأ دولة إسلام كهية دولة مسلمين تجيس كأفريكا أو كسر هرجي داي أو إسكيل نيس الدولة دي كلها تودا مسيحية كهية بقر تويد مسيحيين تهية أو مركا وقت قاس وحال جر أبسينيا إثيوبيا ما هي إثيوبيا ما قع أسبوع يعني دولة أبسينيا في كريس كل جدار على ما قاعد على الحبشة يعني هاي هي مملكة الحبش بقرطوي دي حبشة ومر كان لما كان هذا هو حبشة اللي يراهدو يعني لما كان تكرين انت اللي يراهدو ايا اسكولا شرا مركا بوراس احد هذا كجرين محال لهم مكعبا هايلانس يعني بوراها واقع احد هذا كجرا قول كان مركا حيبتا اه بدها صوحي كان لما وحاوا وحاد هذا كجوك مسلمين اي هاي مركا مسلمين مركا وحي كتات صناعين بألها بدها متى كتات صناعين جناسقة عالمك أيك هو سو مرايا أيك أمريكا أدويه نقال على سكوها يا سوما أيك على عسك عالم هو سو جلاي أيك أي أدويه كحرناي كوا سو نجوده يكشرين مرك بلغوا كوبات بقرطوي ده توبيان كحبشة ده هي كريستان كوا كحوك بدنيت سو مسلمين مرك مدي حوك حكومة شرط مرك عسك كل اللي قاعد يكتبوا حليران العقد عشرات كلا قاعد تدخل غاب أي حوك هو قاعد يشرط بدم مرك يجوا مسلمين توي حوك يستن وقت جاء أحمد جوري مرك أحمد جوري وهو مرك إمام كي أقول حوا قبضنا إيه ما ضحون قد دولة داس دولة دنا مسلمين تكبر على حسن صومال دنا وحي إيه عيب كم ده مرك هذا وقوي كصومال يقول كنا يا كالباتك صومال قايب بدنا كم ده مرك هذا وحي كم ده هاين دولة داس مسلمين تكبر على حسن أو هو هيسكع لنا إذا دولة كلاتوب أو إذا كريستانا تعرف مرك تاس وحي عام كنت هوا مرك وقتي هنا سوبر باور كبتمد دولتي حوكه بدنا دغال كاس سوفر انجلش معايا البرتغيز كي سوبر باور كهاي ادويد او حوكه بدنا وقت قاسنا ايدا مو سو دراي نمانكي وخه سو هيلي ايتوبيانك كريستانكا هاي لا كريستانو اسمها هاي او سو هيلي ايدا يو هوبو او كان ماركا فاسكو دي جاما ولا الكيس ايا ماركا هو جامينا ايدا مدرس بقرتويد خلافه العثمانيه ودنا ايدا وخه سو درت احمد غوري ماركا وخا كو دغالمي ايشا لا بد سوبر باور يا فكرة لا بد الدولة الدولة وحق برضه الدين هو هيلنا سقولنا المسلمين ما يقول صاح هيلنا صاح كريستان هو هيلنا كونه كريستان هو صاح هيلنا دجال كاس أو دجال كدولة كلا الحرب العالمية وكلا توب آه أيا وحوا كان عمر كيس كأفريكا تحسنا وحوا سامال وطيب وين كأه وايه أكيد مركب لا بد الدولة دولة ترتع يا تاريخنا لا بد الدولة بقارن تضرب التمرات تقريبا وسك بابين sababtuna waxa waaye de xukunku markuu soo halaabo ama dheeraado ku xukumaaya sabab badan ay jiraan dagteed xukunki marka uu dhamaaday marka waxa soo gala Soomaalida marka waxa soo galay fatrad aan dowlad ka dhaxaysa isan jir waa waqtiga isticmaalku qabsanay iyo waqtiga labada dowlad baabeen ay burbureen labada dowlad markay burbureen isticmaalkana dowladdiisa ay soo wada iimaanay inta uu dhaxaysa maxay naqdeer marka reero ha reero xeer kasta deegaankiisa marka uu joogo oo marka magac la baxay marka waa ta Soomaali qaar magu waxay la baxeen imaam ugaas walaal la baxay waa
استعمار كهر محان هين قبائل لو تيد هان ها هل كاسة كبلابا يا تاريخ كبلابا يا لكن دول لبداس دول هذا أصوات دول كهر هين مش شيء جاية وحيس كذا شيء جيني إن صار مالود وأي حضارة كسي هو رسالة هيد البحنة ما كهر ها البحنة ما البحنة ما كهر رسالة هيد دول ده هو حيلة هاد فيري هو حيلة هاد تاريخ ممكن لقاها لا يا هو حيلة هاد حس بصوت سلعت لدي جروب بقرتيد أفر كنا صنا كهر